golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland kalfadhigoodan aan caadiga ahayn ay isugu yimaadeen waxay kaga doodeen oo ay falanqeeyeen oo duruska miisaaniyad sanadeedka 2020 kubaca ku yimi iyo meelaha ay ahmiyadda saarayso miisaaniyaddan oo noqonaysa 29-aad ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu yeesho waxaanay dhammayd qadar lacageed oo dhan 2,710,000,000,000 304,880,000 shilinka lacagta Soomaaliland taas oo miisaaniyaddii sanadkii hore ka badnayd 18%. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacantaaga geliyay asixinta oo duruska miisaaniyad sanadeedka Soomaaliland ee sanadda 2020. Inta ogol miisaaniyadda sanadka ee wasaaraddu keentay inaanu saa ugu codayna gacantaa taagto. Yaa diidan ka aamusay yuraanis baa lagugu codayay hambalyo. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2020 ay Jamhuuriyadda Soomaaliland ku hawlgeli doonto. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaama ayaa tafaasiil ka bixiyey qadarka ay dhammayd miisaaniyaddani iyo kobaca ku yimi. Cadadka miisaaniyad sanadeedka 2020 wuxuu dhan yahay 2,710,304,880,000 oo Soomaaliland. Miisaaniyaddani waxay miisaaniyad sanadeedkii 2019 ay ka badan tahay 18%. Miisaaniyaddan 2020 waxay waafaqsan tahay qorshaha labaad ee qaranka NDB2-ga waxayna ka turjumaysaa barnaamij siyaasadeedkii ballanqaadkii xisbiga midnimada iyo horumarka Soomaaliland ee kulmiyey ee waqtigii ololaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku galay. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa hambalyo u diray bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelaf Weyn iyo gobolka Awdal ee dhexda u xidhay adkeynta nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaama. Golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay hambalyo iyo taageero buuxda ay u dirayaan dadweynaha iyo shacabweynaha culimada waxgaradka siyaasiyiinta aqoonyahanka dhallinyarada iyo haweenka deegaamada degmada Ceelaf Weyn oo qaatay tallaabo geesinimo leh isla markaana si gobonnimo leh oo garasho dheer oo garaad weyni uu ka muuqdo u soo gunaanaday u soo gabagabeeyey colaadii muddooyinka u dambeeyey halkaasi ku soo noqnoqonaysay sidoo oo kale waxa golaha wasiiradu uu hambalyo iyo bogaadin weyn halkan uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland golihii wasiirada aqoonyahankii profeseeradii waxgaradkii culimadii ganacsatadii iyo dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo afjaridda jabhadii deegaanka gobolka Awdal ee ay ku soo gunaanadeen in ay nabadgelyada iyo horumarka dalkooda ay qayb ka noqdaan arrintaasna waxaa si aad iyo aada aan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo isku hawsha warintaa gashay.